degmada xarfey ee gobolka mudug waxa maanta ka furmay kalfadhigii 16aad ee golaha deegaanka degmada xarfo waxaana dhaaf furay gudoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka mudug maxamed xasan walloore kalfadhigan ayaa waxa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka labaad nabadoono wax garad odayaal dhalinyaro haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horeen waxa goobta khudbad ka jeediyay gudoomiyaha degmada xarfo sheekh abdul qadir umar jeelani isagoo ka warbixiyay wax qabadkii uu qabsomay sidoo kale insha allah qorshahayaga waxa kamida inaan qabano waxa jira hay'ad noogu deeqday inay gaari isku raar noogado lacagtiisi hadda waxaan haynaa lacag 10,000 oo hadda markan account ku jirta oo degmadu ay leedahay insha allah waxaan soo saarin doonaa gaari cusub in loo gado degmada hadii aan leedmo insha allah taala waxaan kale oo rabnaa inaan qabano markaan aragno xaaladda amniga degmadu maadaama ay ballaaran tahay degsiimooyinka waaweyn oo kuwa waliba geesaha xiga ama xuduudaha inaan ka sabeyno rugo maaragtay booliisku leeyahay oo halka haddii laba qol looga ijaaro oo laba askari loo geeyo yacni xog badan baa laga helayaa marka rugahaas muhiim bay noo noqdeen markaan aragnay sidoo kale waxaan insha allahu tacaala samayn doonaa haddii aan laydmo la dagaalanka xaalufinta shaladan ugu dambeysay waxaan ka howlgalay gaari lagu sheegay meelahan buuraha ku dhex jira oo jaray dhir aad u fara badan sagaaro badanna laayay geesta kale waxaa hadallada iskaga dambeeyey nabadoono haween taliyaha saldhigga xoghayaha xildhibaan cabdiraxmaan xirsi iyo gudoomiye ku xigeenka degmada xarfo iyagoo ka waramay waxqabadkii la qabtay muddada 6 bilood ahayd qaabka hadda ay arrinta u soo bandhigeen waxqabadkoodii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wax sharaf leh oo qiimo leh bay qabteen si gaarana taliyaha booliska ayaan ugu mahadcelinayaa anoo ka warqaba sida hagarliida oo uu wax u qabanayo ayagoo dhamaantood ay wax wada qabanayaan haddana gudoonka taliyaha booliska aad baan si gaar ah ugu sii mahadcelinayaa waxa degmadu qabatay oo ay hadda soo bandhigeenna waa ka mahadcelinaynaa ilaahay baa mahadis kale wixii noo qabsoomay wixii hadda dhimana ama ha u qorsheysnaataa ama u qorsheysnaane waa laga dhowrayaa wixii ay qabteenna mahadda ilaahay baa iska leh waana ku amaanan yihiin waxaanu mahadcelinaynaa ee uu mahadcelinayaa gudoomiyaha degmada xarfo oo si dhaaf furan uga dhigay kala fadhigan maadaama annagu aan nahay haween oo aan rabno inaan weydiino su'aalo tiro badan oo annaga naquseeya aan kala fadhigaan aan uga faa'iidaysano aad baan ugu mahadcelinaynaa gudoomiyaha oo macnaha ku tallaabsaday arrintaas mahadsantahay gudoomiye iyo golaha fulinta kolley waxay ila tahay hadda halkan waa furitaan wixii arrina iyo wixii su'aalaha oo dambe dee kala fadhigu intuu socdo un baan ka dhiimanaynaa anigu waxaan joogay degmada aan ka shaqaynayay waxyaalihii qabsoomay xagga saldhigga iyo amniga baan waxaan rabaa wax yar inaan taabto kow amniga degmada aad iyo aad buu u sugan yahay wada shaqaynta maxkamadda iyo isku xirka saldhigga iyo sharciyada iyada oo maxkamaddu mar walba aan la geyn jirin maxaabiista balse annagu aanu hoggeyno shaqaalaha dowladda hoose waxaanu siinay tababar iyo tayayn tababarkaas wuxuu ahaa sida ay bulshada ay canshuurta ka qaadayaan ama ula macaamilayaan ama waxa ay qaadayaan inay yaqaanaan aqoonna u leeyihiin sidoo kale waxaa noo qabsoomay ballaarinta canshuuraha iyo kicinta madaxyadii fadhiyey waxaanu samaynay inaanu canshuurta ballaarinno oo dadka barro oo bulshadii fahamsiino runtii sharaf bay ii tahay maantay inaan ka soo qayb galo kalfadhigan 16aad oo runtii maantay noo furmay waxaanu la xisaabtanaa guddiga fulinta ee degmada annagu aadminay iyo guddiga joogtada waxaan naga ballan qaadaynaa 4 maalmood idinkoo joogay si daah furan loo xisaabtano waxaanu dhiibnay annagu oo u idmanay 6 bilood oo kalfadhigu ka soo wareegtay inaanu kala xisaabtami doono sidaasna in loo gelin doono cod mas-uuliyaddii aan u dhaaranay oo naloo idmaday reer xarfo ilaahayna nagu ogaa inaan la xisaabtami doono waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego dhammaan wixii ay dowladdu sheegatay oo meesha lagu soo bandhigay iyo in badan oo kale aan la soo bandhiginba waxqabadkeeda waxaa iska lahaa
inta halkan joogta oo ay ugu horeeyaan nabadoonadu xaqiiqda marka laga hadlo dhamaan way ka shaqo badnaayeen dadkii ka shaqeeyay degmada haday tahay qareemideeda haday noqoto xaqabadkeeda haday noqoto xalinteeda khilaafaadka iyo dhibaatooyinka gabagabadii waxa kalfadhiga si toos ah u dhaafray gudoomiye ku xigeenka labaad maxamed xasan walloore isagoo bogaadiyay xilbanaanada iyo maamulkooduba waxa sharaf iyo aniga ku hadlay afka maamulka gobolka mudug inaan maanta halkan ka furno kala fadhigi 16aad ee golaha deegaanka degmada xarfo fadhigi 6aad ee golaha hadda shaqeynay walaa ay jireen kala fadhiyaan aaminsanahay in dhexda laga saaray laakiin waxaan idla aaminsanahay muddo ay jirtaan inuu ku beegan yahay kala fadhigi 6aad waxaan rajaynaynaa in sadex doonin kala fadhiyo kale oo dhexda laga saaro markii yimaadaan kala fadhiyo sidda furan dadku uga soo qayb galaan waayo iyaga xiseyn doona lixdi booladba mar inay dhageystaan wax qabadka iyo isla xisaabtanka fulinta iyo golaha deegaanka oo matala bulshada degmada xarfo iyo deegaanada hoos yimaada oo dhowr iyo soddon ka deegaana waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay wax qabadyadii la soo bandhigay muddadii koobnayd labadii kala fay u dhaxaysay waxaan rajaynayaa lix bilood way ka badnayd waa uu kale waxba dheeraa laakiin waxaan aaminsanahay wax la qaban karo oo la taaban karo in jireen duruufo badan runtii ay ku xirnaayeen waqtigii u dhaxay labada kala fadhi oo abaar iyo runtii dhibaatooyin badan iska jireen Ahmed Abdullahi Basto Puntland TV degmada Xarfo